waxaan leeyahay war qabyaaladda iska daayo iikaadi war qabyaaladda iska daayo madaxweynayaal reero iyo qabyaalad laguma noqdee ummadda ha burburinna waan leeyahay garaadkiinu ha sarreeyo afartiina wasiir wasiir markuu bedeli waayey afartanina xaafadiisa ee kuwa kale markuu afartiina wasiireed adigu ka mid tahay ee xirsi ka mid yahay ee uu ka ciyaaruhu ka mid yahay ee kad batroolku ka mid yahay intaasoo wasiir buu bedelay madaxweynuhu kolka afarta inana beeshiisa ka soo jeeda miyaa ka wanaagsan tihiin miyaa ka wanaagsan tihiin idinku wasiir dadka kale oo dee maxamuud oo dee fargaara lagugu tilmaamo dad badani togay oo dee wasiirada birmanka aad ku jirto yacni iyagu dhicin ee iyaga madaxweynaha lala doortay saaxiibkay duur wuxuu ahaa shalayto sharcigaa uu leeyahy lama raacana sharcigu waa kuu ku dagaalamay ee uu dadka ku leynay ee ku hanjabay waxaa wasiirkii lahaa reer meel taayiro ku gubo isu soo baxaa qarankani wuu dhaafay xisbiyadu ma doonayaan dee dalka idinku eegi maayaan hadduu burburaayo laakiin ninkii aanu u kordhinay iyo 28-kiisiina inuu duur u hadlo isagoo baryi ka boorana 28-kii inanee kale nama haystaa inta way heleen haawad laa rishtay waxaanu dhinay 4 bilood iyo 2 bilood haddaanu ku qabsan karna maxaa idinka dhibaataydiwaaye 3 bilood oo aanu nidhi soomaaliya iyay somalilan maali la gelin oo dalkii ku baabiinaysaa ku baabiya maraykanka ka duwa ta jinahana inooga duwa waaye ta jina idinma haysata haddii meeshii kharashka hore la bixiyey anigu waxaan idhi tii uploadka inama ku qaatay tii downloadka ah la siiyey shantii sanadood siiba 2 sano ugu dambeeyey waxaa jirtay dood mucaaradka ay qabeen maxamed xaashuur oo inta badan oonaysay doodaas waxaa oonaysay madaxweyne siinaayo taladii waddanka waxaa kale uga xubna qoysa iyo qumxumna reeraha oo inta badan lagu soo celiya inta badan eedeemahaasi xubna ka mid ahay ku dhacayeen wasiirka maxamed xaashi cabdi maxamed xaashi dooda noocaas maxaad ku leeyay waa sidee xaaladda siyaasadeed ee dalku waa dood lagu lafa guri doono somalilan iyo wakhti xaadirkan mucaaradka iyo maxaafidka somalilan waxa ay foodda isku dari doonaan dood adag oo nuxurkeedu yahay khilaafka muddo kordhinta iyo xukunka madaxweyne siiraanyo iyo qodobba kale dhowaan ayaa haddii rabiidmo aad doodaasi ka daawan doontaan telefishinka caalamiga star ee hamoogaan ooyee ku seegin